waxaa gebi ahaanba istaagay isla markaana soo gabagaboomay weerarkii ururka al-shabaab ay ku qaadeen hoteelka xayaat ee magaalada muqdisho 2 cisho ayuu ka socday hoteelka weerarka waxaana ku dhintay dad aad u fara badan oo ilaa iminka tiradooda si rasmi ah aan loo shaacin hay'adaha amniga gaar ahaan kuwa booliiska aan la hadalnay ayaa sheegay in weerarka uu istaagay laakiin subaxnimada berita ah ay la hadli doonaan warbaahinta isla markaana ay wadaan baaritaano iyo xaqiijin ku aadan aagga ay wax ka dhaceen maraan ku dhowaanay waxa inoo muuqanayay inay xaaladda degan tahay laakiin ay jireen burbur iyo dad kale oo weli ku hoos jira goobta ay waxyeelada ka dhacday kuwaasi oo badankood la sheegay inay yihiin meyd oo dhammaantoodba weerarkii halkaasi ka dhacay ku geeriyooday dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan ugu anfiriirsan isla markaana xaafadahooda ay tacsiye ka taallaa dhacdada ka dhacday hoteelka xayaat ee magaalada muqdisho oo gelinkii dambe ee maalintii Jimcaha ahayd ee ururka al-shabaab ay ku soo qaadeen weerar isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah dowladda Soomaaliya ilaa iminka wax faahfaahin ma aysan ka bixin weerarka laakiin ilaa iminka xaaladda waa ay degan tahay walow mararka qaar saacadii hore ee caawa la maqlayay qaraxyo iyo rasaas halka ka dhacisay goobta ay wax ka dhaceen hadda jawigeeda waa uu degan yahay booliiska waxay ku gaabsadeen in maalinta berita ay ka warbixinayaan magaalada ayaa dib u soo noqotay isu socodkeeda waxaana furan wadada dheer ee Maka al-Mukarrama ee halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga guud ahaan waxa shaqaynaya mootooyinka bajaajta ee xilligan ee Muqdisho saacadeeda ay ku dhowdahay 12 saqda dhexe si kastaba ha ahaatee faahfaahinno rasmi ah lagama hayo sida ay wax ugu dhaceen hoteelka xayaat ee magaalada muqdisho wallaahi hadda anigu arkay iyo sida hore u arkay kumid maahan caawa horta sida horena waa joog ka fiican yahay habeenadan waa dagaal socday qaraxya dhaco ciidamada dawladda komandoodka danab iyo korkor iyo al-group maadaama ciidamada dagaal oga u qaadeen ilaa hadda hoteelka xayaat xalay ilaa caawa haddii la ku fiiriyo caawa jawigu waa degan yahay saacadina aad socdana waa 5 saac iyo bar qadar daqiiqo jawigina waa macaan yahay jawigina waa degan yahay wadadana waa albowlaha number 4 wadada tiidka dhahe maxaa loo yaqaanaa number 4 xageeda maruna caawa jawigu waa degan yahay alxamdulillah waxaan ilaa nabad ku teexda nabadna ku tooka goorma la furay wadadan halka goordhow cabaara ka hor waa xirnay waxaa la furay adiga saacada kadib waxaa la furay maxaa la 4 saac 45 daqiiqo ayaa la furay markii dhaqdhaqaaqa ay dareemeen markii xogaa ciidanka ay kala nafteen kadibna aniga soo agmaray waa mari kartiina nalahay kullayna aniga xaqiiqada rasmiga kama hayno in ciidanka meesha ay ku jiraan in kale xaqiiqad kama hayno laakiin anigu waxaan ogahay inaan meesha aan maray aan soo maray aan ogahay marka dambana waa shaqaysanay jawigina aad ayuu u macaan yahay marka bal jawigu soo yahay caawa iyo xalay wadadan way xirnayd hoteelkan xayaat ayaa waxa ka socday dagaalo iyo qaraxyo bal jawigu soo yahay xilligan bajaajyada iyo sayta shaqada alxamdulillah jawigu waa fiican yahay wadadu way furantay wixii hadda alxamdulillah wadooyinkuna way furan yihiin waa iska shaqaysan alxamdulillah maxaa soo aragteen caawa iyo saakay halkan way xirnaayeen colaad baa ka jirtay maxaad aragteen dib badan aan aragnay wareegsi badan wadada rafaada jam wax badan aan aragnay alxamdulillah hadda marka alxamdulillah way furanta wadada wixii ku soo kordha wararka iyo barnaamijyada telefishinka Universal ayaan idinkala soo socodsiin